waxay isku dayayaan inay mar kale weerara waxaan dhamaystirayaan shaqadooda waxaan isku diyaarinayaan hab xirfadeysan oo weerar kala feejignaanta deeradu waxa uu sahlayaa inay daaqdo iyadoo feejignaan badan muujinaysa waxaanay waajahaysaa weerar mar labaad markani yeydu khidadooda way bedesheen waxaanay si toosa u waajahayaan inay eriyadaan mid yar oo ka mid ah deerooyinka deerooyinka eriyanayeen waxay sidoo kale afka uga galeen koox libaaxya tanina waxay khatar gelinaysaa nolosha deerooyinka oo u dhexeeya laba ugaarsade Roxy oo ahayd mid la dhadig waxay aad ugu dhawaatay inay qabato deerada balse ma aysan dhicin orod dheer kadib si kadis ayay u istaagtay yeydu ma aha qaar looga bartay guuldarrada balse maanta way waajaheen deerada oo feejigan awgeed waxay dib ugu noqonayaan godkoodii waxaanay waajahayaan waddadii ka soo galay ugaadhsiga maantu ma uusan farxad gelinin xaalada adag ugaadhsadaha iyo la ugaadhsadaha u dhaxaysa waxay ka dhigaysaa noloshani mid gadgadoonkeedu badan yahay waxay isweydiinayaan maxaa ka qaldanaa ugaadhsigeena maanta balse su'aasha dhabta ah waxay tahay maxay ku saxsaneyd maanta deeradu ay kaga badbaaday ayda waxay waajahayaan godkoodii iyagoo ay ka muuqato macluul aad iyo aad u daran waa waxaan looga baran guuldarrada badan ee laba jeer ku dhacday kuwani waxaanay waajahayaan macluul caawa haddaynu dib ugu celinno ugaadhsiga halkii khaladaadu ka yimaadeen jawaabtu waxay ka soo baxaysaa feejignaanta ay muujisay baasha loo yaqaan deerada miyaa ay yeydu lumiyeen waxyaaba u daxsoonaa oo ay qabsan karayeen jawaabtu waxay noqonaysaa haa deeraduna waa ay ku faa'iiday inay u wada noolaato koox ahaan indhaheedu waa qaar gees kasta wax ka arki kara waana qaar waaweyn taa waxa u dheer dhagaheedu aad iyo aad u fiiqan maqli karana jabaq hoose natiijada dib u eegistu waxay ku soo ururaysaa feejignaanta baasha loo yaqaan deerada taasoo inta badan samaysa meel gooba oo loo yaqaano flight zone ugaadhsada kastaana oo inta badan ku fashilmo ugaadhsada kastaa wuxuu isku dayayaa inuu soo dhexgalo goobada kadibna uu ka naxsado deerada kadibna mid ka mid a dilo balse kooxdani uu hogaaminayo lightface way ku fashilmeen inay dhex galaan goobada islamarahaantaasina taa beddelkeeda waxay isku dayeen inay eriyadaan deerada qaar ka midna orod ku qabtaan baadhitaan yar kadib waxaynu ogaanay guuldarradu inay qayb ka tahay degdega degdegana uu qayb ka yahay guuldarrada lafteeda kolka yeydu weerar qaadaan deeradu waxay isku dayaysaa inay jihada ka lumiso yeyda iyadoo deeradu kolba korboodasa ilaa laba mitir miisaanka deeradu ma aha mid culus waxaanay la qabsatay inta badan inay kor u boodo tanna waxay u sahlaysaa inay ku dhacdo meel aad iyo aad u fog taasoo ilaa laba mitir lagu qiyaasi karo waxaana lagu qiyaasaa xayawaanada ugu fudud xagga orodka waxaanay adeegsan kartaa xirfado badan ay ku badbaadi karto mararka qaar waxay ku ruboodaa dhowr mitir iyadoo labada dambe kala bixinaysa tanina waxay dhoolatus u tahay iyeyga oo fariin loo diraayo waxaanay leedahay waan kaa orod badanahay kaana enerji badanaha
orodku waxa waan faaciya dareenka xoog badan leh balse kuwa daciif ka mararka qaar waa hodaya dareenka badankoodu waa qaar xoog badan isla mar ahaantaasina jiil ka soo doogay wax orod lagu qaban karayaana haatan kuma jiraan waa yar yihiin feejignaan la'aanta deeradu waxaa macquul ah inay ka caawiso yeyda inay maanta guulaystaan maadaama deeradu isku halaynayso oo kaliya cagaheeda maanta way is feraarinayaan yeydu waxaanay bedelayaan taatikada iyo habka mar kale ayay weerareen mawjadii labaadna haatan ayaa waqtigeeda la joogaa waxay ballaariyeen laynkoodii lagu magacaab jiray skirmish line iyo qaar ka mid ah xagga kale ka dhaafay halka qaarna xagga bidix ka dhaafeen mid ka midna xagga hore ka soo horqabtaynaayo waxaa macquul ahaatan inay shaxdoodani natiijo cusub keento dhibaatada ugu weyni waa midkan ugaadhsigii iyo natiijadiisii waxaa laga quustay markii la galay xuduuddii libaaxa waxay natiijadu luntay markii la isula galay bisadaha waaweyn waxaanay aydiisaga noqdeen dub iyagoo ka quustay middaasi tanina maaha keligeed nasiib wanaag libaaxyadani ma aha qaar xiisaynaya inay ugaadhsadaan deerada iyo ayaga toona waxay buraysadeen haddii naftooda la baxsadaan balse laba ka mid a yeyda ayaa gees miray libaaxyada balse mar kale ayay maanta gaajo kula carraabayaan godkii